ورك سبح نما على سيدا ميديا فلان هدي انا وصلت سبسكرايب سرقم بيل كفر داو ورك يقدم بي وسبح نما اربعه اخذ بحساسي اي نص سعود فضلا لجو حق حساسي يا يدكم من دي عدينا يوم السوق ما سوقي او حقنا ابد او كوكعي وزير كماليه دبايله اسلام مركاسنا دون لعقد او غاريا 7 مليون او دولار او كدست مغالده هرغيسا خليبان بيشيسا ايا دعوه كاه وزير بيله او اي بيشيسا كو ايديساي مسوق ماسوق ادو خوغان دلبدينا ان ان ديب لو مغعابن اسلام مركاسنا شيغي ان محكمه لسو تاغو خليبانه كو ديرا لبدا اقلي بارلمانكا فيدرالكا سومااليا او كسو جيدو وزير بيله او عودسي او ديراي مدخدا اوغو سارايسا دالكا دولتا سومااليا ايغو نو كو ورغليي ان وزير عبد الرحمن بيله او سن متري كارين بيشا اي كسو جيدان وحينا كو ايديين مسوق ماسوق حقها غوستا اسلام مركاسنا اي اسكا عبد مسوق ماسقيسا وزير بيله ايا كدستي مغالده هرغيسا غوري 7 دبق اهي كاسو دسمهيسا او امين كمر يو غبغبو غوريغا ايا كو بخدي ادون لعقيد او غاريا 7 مليون او دولار سيده اي شيغان خليبانادا كاسو جيدا غوبلكا اودل اسلام ماركاسينه وزيركا اي كو بيليهين وزير بيله ايا نوقدي وزيركي اوغو مسوق ماسو قبدنا اي سو مره تاريخ ده انت اي دستي دولتا سوماليا اسلام ماركاسينه وا وزيركا ماليهدا وح وليبا غعانتا ايو كو هيا سيده ايانا سببتي ان او ادونكا لعقد لونسدو لما اوغا غوانكا اي كا قادان دونان مدخدا سري اي دولتا فيدرالكا سوماليان وحانا ارينتان لاغو اوغان دونا بلانقادكي او سميهي رئيس وزاره عصوب روبلي او بلانقاداي ان او لا دغالمي دونو مسوقماسوقا كدخجيرا هيئدها دولتا فيدرالكا سوماليا حسا اهاتي مدخوينا فرماجو امين كا دونايا ان وزير بيله او كوسو لافي وزيرده عصوب او ديساي رئيس وزاره روبلي taasi ayaa meesha ka saareysa in madaxweyne farmaajo oo wali u ongol yahay wasiir beyle in adoon lacageed oo inta ka sii badan uu ka dhaco ummada Soomaaliyeed gaar ahaan reer Muqdisho markasta bixiya canshuurta dawladda federaalka Soomaaliya dhinaca kale dawladda Soomaaliya oo Muqdisho ku xirtay Maxamuud Umar Cadaan iyo ganacsato aan ahi oo la xariiray ururka Al-Shabaab dawladda federaalka Soomaaliya ayaa xabsiga dhigtay ganacsato badan oo Soomaaliyeed kuwaas oo Muqdisho ku xiran in ka badan 5 maalmood ganacsatada xiran oo u badan kuwa caan ah ayaa waxaa la sheegay in tiro ahaan ay gaarayaan 10 waxaana ku jira Xaaji Maxamuud Umar Cadaan oo ah ganacsade si weyn looga yaqaan magaalada Muqdisho lana dhashay ganacsade Abuukar Umar Cadaane Sheikh Cali Wajiis oo kamid ah ehelada Xaaji Maxamuud Umar Cadaan oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA ayaa sheegay in sababta loo xiray ganacsatadaani loogu sheegay inay la xiriirto macaamil dhexmaray ayagii ururka Al-Shabaab Sheikh Cali Wajiis ayaa sheegay in gudiga gaadiid leeyda gobolka Banaadir oo uu gudoomiye ku xigeen ka ahaa Xaaji Maxamuud iyo gudiga kale oo iskaashatooyinka gaadiidka gobolka Banaadir ay ku midaysan yihiin ay isqabteen kadib ay Al-Shabaab isku dacweeyeen sanadaha ganacsatadu waa ay dhiban yihiin culaysyo badan ayaa dhanka Al-Shabaab ugu imaanaya markasta waa loo yeeraa ganacsigooda ayaana wax laga weydiiyaa mararka qaarna waxaa la sheegay inay aad xog ogaal ugu yihiin ganacsigooda ayuu yiri Sheikh Cali Wajiis waxa uu sheegay in dawladda Soomaaliya aysan raali ka ahayn in loo tago ururka Al-Shabaab balse ganacsatadu aysan ku dhiiran karin inay iska diidaan amarka ururka Al-Shabaab horta weli ganacsatada xiran maxkamad lama geynin balse aniga waxaan ku talinayaa in ganacsatada waaweyn sida Xaaji Maxamuud Umar Cadaan Cadceed iyo dadka lamidka ahi in si gaar ahi loola dhaqmo xasanad ayay leeyihiin sax ma ahan in la isaga yeero ee la xiro ayuu yiri Sheikh Cali Wajiis waxa uu sheegay in dawladda ay kala talin doonaan haddii yihiin culimada sida ay ula dhaqmayso dadka ganacsatada ahi ee dhiban si sharci loogu maro xataa haddii la xirayo ayuu yiri dhinaca kale Amisom iyo Galmudug oo ka wada hadlaya dagaalka ururka Al-Shabaab madaxweyne ku xigeenka maamulka Galmudug mudane Cali Daahir Ciid ayaa kulan miro dhal ahi la qaatay saraakiisha howlgallada nabad ilaalinta midowga Afrika ee Amisom kulanka oo ka dhacay xafiiska madaxweyne ku xigeenka Galmudug waxaa ka qayb galay taliyaha qaybta afraad Cabdiraxmaan Fiyaale Xareed oo shalay soo gaaray caasimadda Galmudug ee Dhuusamareed madaxweyne ku xigeenka ayaa taliyaha warbixin ka siiyey muhiimadda ay lahaayeen howlgallo maalmihii lasoo dhaafay laga sameeyey koonfurta magaalada Dhuusamareed kuwaasi oo ciidamada militariga iyo nabad sugidda ay sameeyeen taliyaha Amisom qaybta afaraad Cabdiraxmaan Fiyaale Xareed ayaa ku ammaanay dawladda iyo ciidamada Galmudug sida geesinimada leh ee ay ula dagaalameen ururka Al-Shabaab waxa aynu sheegeen in socdaalkooda uu ku qotomo dhiirigelinta iyo ballaarinta howlgallada Amisom ee Galmudug ayuu yiri
xog xasaasiya toobna yuusxasan cali khayre oo daaha ka qaadi doona arrimo xasaasiya lana hadli doona saxaafadda maxalliga ah bannaankana soo dhigi doona qorshihii madaxweyne farmaajo uu ka dambeeyey intii uu xilka hayay hase ahaatee ra-iisul wasaare xasan cali khayre oo aad u caraysan ayaa waxa uu yidhi wax walba oo madaxweyne farmaajo falalkii ka dhacay dalka bannaanka ayaa soo dhigaya ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu waraysi siiyo telefishinada maxalliga ah ee ka howlgala magaalada muqdisho sida ay calansida media ogaatay xasan cali khayre ayaa cod u diray madaxweyne farmaajo iyo hoggaanka baarlamaanka labada gole isagoo sheegay in ay tahay arrin dastuuri ah in uu isaga wareejiyo xilkii ra-iisul wasaarenimada waxaana arrintaasi gaashaanka ku dhuftay madaxweyne farmaajo sida ilo wareedyo ka tirsan filla soomaaliya ay u xaqiijiyeen calansida media hase ahaatee caradii halkaasi uu ka qaaday khayre ayaa iminka waxa uu doonayaa inuu telefishinada ka caddeeyo wax waliba oo soo dhacay intii uu xilka ahaayey ay ugu weyn tahay dhiibistii qalbi dhagax xasan cali khayre ayaa laga soo xigtay inuu hayo sir muhiim u ah qaranka soomaaliyeed wuxuuna sheegay in halista ka soo socota hoggaanka madaxweyne farmaajo loo baahan yahay in si wadajir ah looga hortago sida calansida media loo xaqiijiyo waxaa lagu wadaa in ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya xasan cali khayre uu ahmiyadda saari doono in bulshada soomaaliyeed uu la wadaago qodobo xasaasiya islamarkaasina daaha ka saarnaay ummadda soomaaliyeed qodobadaasi oo ilaa 7 qodob ah ayaa waxa u horeeya lambar 1 dhiibistii qalbi dhagax yaa bixiyey amar lagu dhiibay yaa ka dambeeyey in lasoo qabto isla markaasina ciddii ka dambeysa ayuu daaha ka rogi doonaa laba heshiiskii 4 degadood loogu saxiixay dalkaasi Itoobiya iyo halka uu ku dambeeyey saddex yaa bixiyey amaradii in la xayiro safaradii madaxweynayaashii hore ee qaranka sida xasan sheikh maxamuud iyo shariif sheikh axmed bannaanka ayuu soo dhigi doonaa 4 lacagaha aanan ku jirin miisaaniyadda ee ay sida tooska ay u maamulaan farmaajo iyo fahad yaasiin asigana oodda ayuu ka rogi doonaa 5 ciidamada lagu soo tababarayo Eritrea ee ujeedka laga leeyahay 6 doorashooyinkii ka dhacay Koonfur Galbeed iyo Galmudug oodda ayuu ku rigi doonaa qorshihii madaxweyne farmaajo iyo Fahad Yaasiin 7 qorshaha arrimaha shidaalka iyo kaalinta ay ku leeyihiin Muuday iyo Fahad Yaasiin oo qaraabaha sidoo kale madaxweyne farmaajo ama filla Soomaaliya 7daasi qodob ayuu daaha ku rigi doonaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya waxaa lagu wadaa in isbuuca dambe uu xasan cali khayre la hadlo saxaafadda xorta ahi ee magaalada muqdisho walow uu madaxweyne farmaajo wacad ku maray in haddii uu xasan cali khayre la hadlo saxaafadda uu ka qaadi doono tallaabo sharciga ka baxsan xasan cali khayre ayaa lagu wadaa in uu iftiimin doono mugdi badan oo ku jira falal aan soomaaliya horey uga dhicin kuwaasoo dhacay intii uu ahaa madaxa xukuumadda dowladda federaalka soomaaliya hase ahaatee ummadda soomaaliyeed haddii uu 7daasi qodob bannaanka usoo dhigo ummadda soomaaliyeed ayaa xasan cali khayre aamini doonto islamarkaasina madaxweyne farmaajo hamigii siyaasadda mugdi gelin doonto hase ahaatee xasan cali khayre ma ka dhabayn doonaa in uu telefishinada bannaanka usoo dhigo qorshihii 3 sano iyo barkii khayaanada lagu wadayso ummadda soomaaliyeed in uu bannaanka keeno ma ka dhabayn doonaa xasan cali khayre dhinaca kale ra-iisul wasaare Roble oo kulan isugu yeeray madaxda laamaha amniga dowladda federaalka soomaaliya ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen Roble ayaa maanta kulan la yeeshay taliyaasha ciidamada qalabka sida ee soomaaliya iyo laamaha amniga gobolka banaadir ra-iisul wasaare Roble ayaa waxaa la sheegay in saraakiisha la wadaagay qorshaha xafiiskiisa ugu degan dardargelinta sugidda amniga dhammaystirka dib u habeynta ciidamada iyo la dagaalanka ururka al-shabaab sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xukuumadda ra-iisul wasaare Roble ayaa u soo bandhigay taliyayaasha ciidamada ee uu la kulmay mudnaanta uu siinayo xalinta amniga guud ee dalka iyo xoojinta wada shaqaynta hay-adaha amniga ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa lagu yidhi qoraalkani master Roble ayaa laamaha amniga xusuusiyey waajibka ka saaran ilaalinta nabadgelyada iyo fududeynta dhaqdhaqaaqa bulshada isagoona faray inay sii xoojiyaan dadaalada lagu xoojinayo xalinta caasimada muqdisho waxaan idinku adkaynayaa in aad sii labanlaabtaan howshii wanaagsaneed ee aad horay u soo wadeen lana timaadaan dadaalo dheeri ah oo aad si buuxda ugu fulinaysaan qorshaha amni ee xilliga doorashada ayuu yidhi ra-iisul wasaare Roble kulankaasi ayaa waxaa ka qayb galay siyaasiyaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada oo ay ku jiraan xubno ka socday guddiga amniga kuwaasi oo ballanqaaday in ay sii dardargelin doonaan qorshahooda ku aadan amniga iyo la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada gabagabadii wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha cabdulaahi sheekh xaamuud ayaa akhriyey warbixin ku saabsan waxyaabihii looga hadlay kulankaasi dhinaca kale madaxweyne qoorqoor oo caawa soo gaaray magaalada muqdisho iyo shirka dhammaystirka heshiiskii doorashooyinka oo furmaya madaxweynaha maamulka galmudug mudane axmed cabdikaari qoorqoor iyo wafdi oo hogaaminaya oo fiidnimadii
shareeca wa soo gaaray magaalada Muqdisho caasimada dalka madaxweynaha ayaa garoonka diyaaradaha ee Aden Cadde waxa ku soo dhaweeyay xildhibaano ka tirsan golayaasha baarlamaanka Soomaaliya socdaalka madaxweynaha ayaa la xiriiray shirar ay madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dawladda xubnaha ka ahi ay ku yeelan doonaan Muqdisho shirarka madaxda ayaa looga arrinsan doonaa dhammaystirka heshiiskii doorashooyinka ee dhowaan labada aqal ee baarlamaanka soo ansixiyeen